hadii dhakhaatiir nahay waxayna way baranay mas-uul baana saaran hadayna ku dhibanay hadday ku noolaanna waxay nafteena hor ummadda waaye ummadda soomaaliyeed naftana hora waa meesha ku jirta askarigu nafta huray askari maa ka wanaagsanah waxaa ka wanaagsan dadka nafta loo huro inti la baadiyo kalo la baadiyo hana in qofkii la isoola gareeyo isoolku imaanaya de xanuunkaaba isolation u baahan laakiin haddana qofkii inlaa qofka maxay usoo gelisay qofkana karoon qaba in magaranaysaa ma wanaagsana dadkuna berigi hore t v day qarsan jireen oo marku t v ay ku dhaco jireen way isqarin jireen laakiin hadda marxada ay muuqataa tiba ay muuqataa war qofku war beeshankii ama qofkii soomaaliyeed marka daktar aad la tagto waxbaha ka qarina calaamadii calaamada aad dareemaysa u sheeg hadduu markaa ku dhaktar ku dhahdo can do anything meeshaad aadi karta laakiin laasim ha ka qarin calaamadaa si aan misdiagnos loo sameyn si aan dhagnos qaldan loo sameynin oo xanuunkan loogu malaynin waa dhawaa su-aalaan qabaa saaxiibo waxaan qabaa coronaha noo dadku oomanaha waxaan ku dareemaa ku celi walaal maxaan ku dareemaa maxaan ku dareemaa aan ku dhahay coronaha maxaa in corona ku haayo saasaan u fahmay doctor maxaan ku dareemaa waa in uu qofka ahaayo ama uu ahaayo maxaan ku dareemaa horta calaamada hargabka haddaad leedahay oo qufacii qandho iyo caburkii sanka aada leedahay oo aada dareemayso in testiga kaa lumayo oo qufac iyo qandho iyo intii calaamadihii hargabka haddaad leedahay lagama saari karo lama odhan karta coronada qabtaa qofka toos ma loo odhan karo ilaa confirmation loo sameeyo waxaa ka mid a xanuuno badan qaar badan oo iminka soomaali ahaan iminka sida tusaalaha example malaria kale maratay qofka ilaa baritaan loo sameeyo dawan lama siiyo maxaa loo siin waayo sababto waa iyo dafta chemicala qofka marku haduba corona qaban waxaa wanaagsan markuu hargabkii calaamadii qoficii naqaskii ku qabanaya drykafkii qandhadii marka intaa aada dareento goob caafimaad aad raadiso ha sugin intaad stage triga aad tegeyso stageka u dambeeya waa stage adiguna aad hawshay dadkiina aad hawshay qofkiina inta badan ventilation aada u baahan doonto marka waxa fiican in marka horena la sameeyo kahortag kahortaga ku wanaagsan iska daaweynta way doctore dad ayaa aaminsan aniga waxaa igu dhacay weefkii koowaad ee covid 19 marka kan labaad inuu igu dhacay ilm ah ka arrinta maxaa ka jira waxaan maqlay warbixin madhow ku arkay jaid baa ku arkay ingiriiska dadkii la talaalo ku dhacay maali dadkii la talaalo laana waxaa jirta qaybka la qaada talaalkiisii waa iska bedelay sida kale meeldhow waan kaa tusi karaa hargab intuu ku dhacay kaaba hargabka caadiga uu ku dhacaa soo maaha uu kaa baxa xaafadaad gudbisay adiga markaa baxa hadana kuusoo laabanaa xanuun kasta jirku wuxuu ka samaysaa difaac laakiin maxaa kaleen kuu soo laabta wuu soo bedelayaa nooc kale kuusoo isagoo ahaa nooc kale oo iminka waxay dhahdaan sayniska waxay dhahdaan bahala uu leeyahay fenisku iminka waad aragtay sawirka lagu sawiro corona maata sferkaas waxay leeyihiin spikes bay leeyihiin spikeska waxaa ku dhegan ma ogtahay hal calaamad anagoo h iyo s iyo xoog la baxna mar hore wuxuu kugu yimid isagoo calaamada ku sita h buu kusoo galay haddana isagoo soo bedelay mutation qaatii buu ku imanaya marka taasaa keenaysa inuu hardhowku kusoo laabto sidoo kale fenisku inta badan dooma leh adoo isticmaala cunto fiican shara badan biyo badan caba dhakhaatiir oo kala duwan oo la hadla waxay leeyihiin oo kamida kuwa hadda dadaalada ugu jira la tacaalinta corona qof xamar ku dhintoon xabadu dulin oo corona u dhiman ma jiro hadda horta qofka marka uu xanuun ku dhaco ama xabadu disho horta waxaa laga hadlaya waa xanuun moogtahay sax xanuunkana dadka qaar waa confirm waa la confirm gareeyey waana u geeriyooday oo hebel iyo hebel ma jecli inaan meeshan garay laakiin way jiraan sifiandad ugeeday waa jiraan oo aragna ognahay waa jiraan marka inaan neglitan sameyno oo qofkii aan dadkii aan dayacana xanuunka ma jiro qeyr mas-uulimaan nagu noqonaysa laakiin runtii xanuunkan waa jiraan marka numberka dhimasho ee doctor ee toddobaadkii aan soo dhaafnay aada maqlaysay ee muqdisho ka dhacay ma rumaysan tahay ama ma aaminsan tahay in ay inta xabadudishay maahan inta kale corona inay u dhinteen ma aaminsan tahay horta marka laga yimaado qaraxyadan iyo dagaaladan waxaan sometime soo booda maaratay marka laga yimaado dhimashada qofna waa qof idilahay horta u dhintay qof kasta lama odhan karo
لكن مركز أقطع كيس كسيف صادم حنو كنا نتكلم دي ما يروح بين دوا وين ببري صح متوا دوا وين ببري هي حنو كنا عدو عدو أتاجر يا لما تارجت جروب كلا يروح دوا أدرت كواوين وياه متوا تارجت جروب تخي هي تقول ما نتكواوين يجي هي وفهم كرتا إما قطعة شخصية على المغلي وركي نبه العارف ما تكوا حيف وركي وورتشرا وورتشرا سيد تارجت يا الله قاطه تحضر كه الله سمعي مركز هذا waxaad leedihiin qof weyn oo geeriyada haddii aad aragtid karoon oo geeriyada ma oran karno ila under investigation la baaro laakiin de qofka haddii la dadmay Soomaaliyeen mid kale khibrada ma taqaanaa inaga dibadda saddexaad ma daba inahay umeyn qofka dunida xanuuso baxnaani bay raaxdan sax waxaan la magashay wax leeyin bal laba isticsaas ku jooyay leeyin laba isticsaas ma sagii ayaa ma aragtay qofkii oo barkay Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet.